waxa la filayaa inuu isbeddel ku dhaco deeqaha layna siiyo oo sida xeerka sanduuqa inaga laynaga quudiyo waxa la yidhaahdaa AIDA sanduuqaas marka deynta la cafiyo wuxuu isu bedelayaa deeqba hadda yahay wuxuu isu bedelayaa deyn waxaynu xaq u yeelan doonaa inay dalka yimaadaan ama soo jiidan doonaa maalgashadayaal caalami ah oo kobaca dhaqaalaha wax weyn ka tari doona waxaa laakiin iyana muhiima in la tilmaamo sida caadiga ah dalalka marka deynta laga dhaafo deeqda hela had iyo jeeraale waxaa isbedela qaabka bangiga adduunka iyo bangiyada caalamiga ahi ay ula macaamilaan oo hadda dadka soomaaliyeed waxaa dowladda soomaaliyeed hesha waxa weeye waa deeq aada u xadidan qaababka loo isticmaali karaana aada u kooban yihiin waxaan xaq u yeelanaynaa markaa inaan maalgashi kaa ka ballaadhan heli karno oo dalka kaabayaashiisa dhaqaalaha la gelin karo laakiin markay deeqda timaado waxaa la filayaa inuu isbeddel ku dhaco deeqaha layna siiyo oo sida xeerka sanduuqa inaga laynaga quudiyo waxaa la yidhaahdaa AIDA sanduuqaas marka deynta la cafiyo wuxuu isu bedelayaa deeqba hadda yahay wuxuu isu bedelayaa deyn laakiin dowladda soomaaliyeed waxay ka shaqaynaysaa maadaama aynu duruufo gaara ku jirno dagaalo ku jirno shabaab la dirirayno maxaan ku dhahdaa arrimaha bini-aadminimada isbeddelka cimiladu ay inagu keeneen ay runtii dhibaatooyin waaweyn inagu hayaan abaaraha joogtada aada og tihiin in aynu dood cusub curinno oo halabuurnima ku jirto oo macnaheedu tahay si ka duwan dalalka kale si loola macaamilo in dalka soomaaliyeed loola macaamilo oo muddo loo wado deeqda inta aynu cagaheedna ku istaagayno si aynu uga kaaftoonno inaan deyn qaadanno siyaasadda dowladda iyo hadafka iyo dadaalada dowladdu halkaasay runtii hadda abaaran yihiin arrimaha ugu waaweynan shirki marooko beesha caalamka kala soo hadalana kuwaasan yihiin iyagana waxaan rajaynaynaa in ay midhodhalaan haddii alla yidhaahdo ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadayaa wasaaradda waxay sidoo kale qeyb weyn ka tahay la dagaalanka argagixisada gaar ahaan dhanka maaliyadda sidii loo xakamayn lahaa loo cunaqabatayn lahaa loo curyaamin lahaa dhaqaalaha argagixisada oo runtii saddexda tiir ee waaweyn ee la dagaalanka argagixisada mid ka mid ah door weyn baan runtii wasaarad ahaan ku leenahay anigu ka wasiir ahaan waxaan ahay anaa guddoomiye shirka namlak ee loogu talagalay in arrimahaas lagaga shaqeeyo shaqooyin waaweyn baa runtii ka socda oo lagu xakamaynayo lagu dabagelayo cid kasta oo u adeegta maaliyad ahaan iyo dhaqaale ahaan argagixisada waxaad la socotaan muddooyinkii u dambeeyey in sharciyo iyo xeerar fara badan oo loogu talagalay cunaqabateynta dhanka maaliyadda ee argagixisada in lasoo saaray hirgelintoodii ayaa runtii meel fiican maraysa waxaan la soconnaa qaabka kasta oo ay u maleegi karaan inay dadka soomaaliyeed u maxaan ku dhahdaa hantidooda iyo maaliyadooda ay culays ku saaraan ama uga faa'iidaystaan dadaaladaasna runtii waa sii wadi doonaa inta laga cidhib tirayo haddii alla yidhaahdo ayna argagixisada waxaan rajaynayaa idinkuna dee door weyn baad ku leedihiin la dagaalanka argagixisada meel fiican baan maraynaa inaynu guulaysanno doorkiinana aad sii laban laabtaan aad iyo aadna waa idinka mahad celinayaa ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab code nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees